hay'adda Khadija Foundation oo safka hore kaga jirta hay'adaha khayriga ee Soomaaliland ee ka shaqeeya gurmadka iyo samata bixinta dadka jilicda sanay abaaruhu saameeyeen oo ay gaarsiiyaan deeqo isugu jira raashin, biyo dhaamis iyo xoolo sidoo kalena hay'addu waxay kaalin mug leh kaga jirta kor u qaadida adeegyada waxbarida jilalka aan awoodeen in ay waxbarasho helaan qoysaska agoomaha iyo danyarta ah ee ku dhaqan Soomaaliland mas'uuliyiinta hay'adda khayriga ee Khadija Foundation Bashir Hassan Xamari iyo Rooda Cali ayaa 9 maalmood ay ugu dhanbeeyay bisha Dulxij safar ku maray qaar ka mid ah deegaanada gobolada Maradur Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Dadmareed oo ay ka mid yihiin deegaanada Salaxley, Cagafta, Duruqsi, Cali Ciise, Laan Mulaaxo, Dhoobaweyne, Ceel Bilicille, Balay Xaaji Diiriye, Xaqaya Malaas iyo Tuulo Gumbur. Dhammaan bulshada ku nool deegaanadaasina ay gaarsiiyeen deeqo isugu jira. Raashin noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay maalmaha khayrka leh. Waxaan joognaa deegaanka degmada Duruqsi, deegaanka Cagafta. Hawshaydii gargaar baan ku jirnaa maalin cusub iyo waqti cusub. Dad baahan oo halkaa degan waa IDP barakaca oo cidina u warhayn. Wax gargaarana ma yaala helaan, way qayb qaybsadeen. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Ilaahayna ha u barakeeyaan u leenahay iyaga ku u soo dhiibay. oo walaalahooda ahaa muxsiniinta ahaa ilaahay miisaanka xasanaadka allah u saaro anigoo ah xuseen cabdiboos ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada kusimaa gudoomiyah marka hore ilaahay baa mahad leh marka labaad khadiija foundation howlwadeenkeeda dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah waa la hubaa kuwan dadka sadaqada u geystay inay jannada ku gelayaan iyo kuwii ka shaqeeyey intaba maanta 15 qoys ayaa maanta halkan ku raashinka ku aan loogu qaybiyey waa maaha markii koowaad iyo markii tobnaad iyo markii labaatanaad midna maaha Khadija Foundation iyo gruubka ay wax ka soo qaadaan ay wax soo baxsadeen muxsiniinta waxa weeye meesha la yiraa Cagafta iyagay tirsadaan meel cid kale oo wax siisaa ma jirto dadka muxsiniinta muuminiinta wax haysta waxaan leenahay ku dayda dadka muuminiinta ee wax soo dhiibtay dadkaa jilicsan ee abaartu hayso ee xoolii ka baxeen ee siigadaa taagan ee aan biyo iyo baatoona haynin maanta maanta waxaan soo gaadhnay annagoo rixladayadii dheereed aanu kasoo bilownay Duruqsi aanu 8 tuulo soo marnay maantana 9 tahay waxaanu joognaa maxay ahayd deegaanka Xaqiya Malaas iyadoo maalin kheyr qabta ah waqfad carafa ah aanu soo marnahay dadkii soo dhiibtayna ilaahay miisaan xasanaadka u saaro annakana ajarka iyo xasanaadka ee ayaamaha mubaaraka inuu ilaahay naga qablo aad iyo aad baan idiin salaamayaa kulli sana wintu tayibiin winacaad calaykum bilkheyr walbarakaat geesta kale hay'adda Khadija Foundation dhammaan goobahan ay ka soo shaqaysay waxa ku soo barakacay dad ka soo hayaamay deegaanada miyiga fogfog ee abaaruhu saameeyeen taasina ay sii kordhisay culayska dhibaato ee ay horey ula daalaa dhacayeen sida biyo la'aan iyo cunto yari waxaanay bulshada ka dalbadeen islamarkaasna ay ka codsadeen gargaar degdeg ah in lala soo gaadho xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga ee CBA TV hargeysa